saaka waxaan rabaa inaan dhowr mawduuc oo gaagaaban ka hadlo. Waxaa jirtay bishan gudaheeda guddi ay dowladda federaalka ahi u magacowday wadahadalka soomaaliya iyo gobollada waqooyi ama somalilan sida la sheego. Waxaan rabaa saaka dhowr talo oo dardaarana inaan siiyo dowladda federaalka. Ummadda soomaaliyeed xil baa naga saaran. Haddii aanan maanta aanan fikirkayaga iyo taladayada ummadda soomaaliyeed aanan ku badbaadin, dee aakhiraana la weydiinaya. Waxaan u sheegayaa khayre iyo farmaajo madaxda soomaaliya iyo dowladda nabad iyo nolol. Wadahadalka somalilan iyo soomaaliya waxay soo bilaabatay sida la sheegayo, anigu wax somalilan layaahdo ma aqoonsani, laakiinse waxay bilaabatay xilligii xasan sheekh. Ma oranayo qalad bay ku bilaabatay, laakiinse waxaad moodaa broseska in lagu guuldaraystay. Waxayna u baahan tahay wadada marka lagu guuldaraysto in laga leexdo, in dabada layska hayo maaha. Ragga haysta maamulka kan hargeysa ka jira, dowladdii kacaanka ee maxamed siyaad barre iyaga oo dhallinyaro ah oo xilal haysta bay ka tageen oo ka dagaalameen. Maanta waxay sheeganayaan madaxweynayaal iyo xukuumado iyo wasiiro ma filayo inay yeelayaan in la yidhaahdo ha laydinla hadlee xamar kale oo aynu heshiino. Waxaan qabaa inay wadadaasi aan ahayn wada lagu nashaxayo ama siyaasadda baanta soomaaliya lagu wajihi karayo. Waxaan aaminsanahay ama ii muuqata soomaaliya markii horena qabaayil bay u burburtay, maantana qabaayil dib u heshiisiina bay u baahan tahay. Wax somalilan la yidhaahdo oo laysku raacsan yahay ma jirto. Gobollada waqooyi dad baa dega. Waxaan rabaa markaa dowladdu iyadoo si wanaagsan u shaqeysa tilmaan yar inaan siiyo. Reeraha dega qabaayila 4.5 baana wax lagu qaybsadaa Soomaaliya. Reeraha dega reera waa reera Hartiyaho, Dhulbaanti iyo Warsangeli baa la yidhaahdaa. Sool iyo Sanaag iyo Buuhood ay degaan gobolka Togdheer qayb ka mid ah. Waa Budlaan, Muuse Biixi iyo dowladda Aasna midna ma xukunto ahay. Budlaan bay ka tirsan yihiin. Beesha guda biirsayna ma aha Somalilan, Yasnamna kama aanay mid ahayn, iyaguna awdal bay degaan. Waxa Somalilan sheegtaa waa beesha Isaaq ama Yasnam. Waxaan aaminsanahay inayn mas-uul ka ahayn Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu. Waxaan oran lahaa qaabka aad u wajahaysaan ha noqdo qaab ka bedelan kii Xasan Sheekh soo bilaabay ee lagu guuldaraystay ee haddeer socda. Dadku waa qabaayil, qabaayilka waxgaradkooda iyo isimadooda iyo cuqaashooda iyo abwaaniintooda iyo dadkooda nabadda iyo midnimada doonaya inaad casuuntaan, la hadashaan, la dhiilgaraysaan nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliya, oo aad ka leexataan dadkii dadka hostage-ka u haystay ee SNM ahaa, inaad haddii eebba idinkii aad tiraahdaan ummad dhan baanu masiirkeeda idinkala hadlanaa, mana yeelayaan taa. Habar yuunis odayaasheeda, habar jaco odayaasheeda, arab iyo ciidagale odayaashooda, habar awal odayaashooda, ciisiyo guda biirsay odayaashooda, waxgaradkooda, abwaaniintooda, fanaaniintooda, culimadooda, iyaga qaabila oo shir wada heshiis dib u heshiisiina xamar ka fura. Way ka imaanayaan dadku Muuse Biixi iyo xukuumadda meesha ka jirta, cid macaan ku haysa iyo cid jaylan ma jirto. Sidaasaan lagu guulaysan karaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloo leeyahay intaydin taa u gudbin dowladda xamar ka jirta, waxaan arkayay niman golayaasha ku jira labada aqal oo TV-ga ka hadlaya oo xildhibaanaa oo madaxweynaha iyo dowladdana caayo aflagaadeynaya oo leh Somalilan sidaa ku imaan mayso ma imaanayso. Haddii Somalilan ay imaan, idinku waxaad meesha ka qabanaysaan? Bal xamar waxaad ka qabanaysaan? Su'aashaha la weydiiyo dadka qarandumiska ah ee xamar jooga ee golayaasha ku jira, waxaan ka soo jeednaa Somalilan oo afkeeda ku hadlaya iyo Hargeysa lagala soo hadlayo, qarashka lagu soo siinayo xamar ka dumiya dowladda,
waxaan oran lahaa dowladdu howlaha qaab ay ula dhaqanto iyo sharci lagu dhaqmo hala sameeyo. Dadka noocaasna inay gulayaasha fadhiyaan oo shirar noocaasa la qabto qarandumisna waa xaaraan. Dowladdu siyaasadeeda waynay bidbidasha, mararka qaarkood waynay qaadulaysaa. Ninkii jilicsana jaadka kuma galo, waa in indhaha laysu soo casaystaa. Qofku markuu qarandumis yahay biduuni sharci weyn lagu xidhi karaa. Markii gurigiisa lagala soo bixi kara waayo qarankii Soomaaliyeed dudbinaya. Maalin ugu weyto Hargeysa waxaa ka hadlay nin xildhibaan aydhiinna wax jirta maaha buu yidhi. Habeenberkii baa ciidan aad aad wiya loo soo diro Muuse Bix soo diray jeelka lagu tuuray isagoo xildhibaan laba bilood xidhnaa. Qaab noocaasa dadka xamar ka hadlaya ee qarandumiska ah ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha caaya ee haddii baydankeeda leeyahay waxay doonaan ku hadlaya ee iyagoo kuraastii ku fadhiya leh Soomaaliland imaan mayso waxaas wax la eegan karo maaha. Meelkeena uma gudbi kartaa dadka noocaas inta goleyaash ku jiraan. Waa in la bedelaa la baaciyaa mid iyaga qoyskoodii oo kursiga xaq u leh oo muxaafida waa in la keena. Taana intaasan leedahay. Markii aan gobollada waqooyi ka hadlo, beesha Garxijis ama Wadani, waxaan leeyahay ciyaarta sidii aad u wadeen wax ka bedela. Kulmiyo doorasho laga dhaxlayo iyo xukuumad laga dhaxlayo ka dambeynaysa ma jirto bilxaqiiqa. Haduu uu saaka doorasho qabto Muuse Biixina wax codow aad ku guuleysanaysaan ma jirto. Annagu haddaan nahay beesha arti ma rabno dadka iyaga inaanu ku tabliiqno ama aanu ahno kaar waxay yahay aydan garanayn cod wuxuu yahay aan la garanayn u codeeyo oo kaar laga qaato sool iyo sanaag iyo buu hoolo toona. Inta kale markay soo hadho kulmiyay jeegaan waalugtiin oo habar awal iyo habar jeclo iyo gudabiirse iyo arab deema la ekidin weliba faysale sidiisii bu go'idan ag dhiganaya haddaa gaxajistihiin ha ku hin dusoonina inaad wax la yidhaahdo Soomaaliland aad dhaxashaan oo aad maamushaan. Wax jeegaan la yidhaahdaa la samaystay, haddii aad cod heshaanna waa la idinkaga shubanayaa, haddii kale la idinkaba fara badan. Waxaan idan oran lahaa jamhadda nabo caare ee dulmidiid ha la taageero, nimanka buurta galay ha la taageero, bahasha bedela, shirarka xamar laga qabanayo taga, maamul goboleed dowladda federaalka ahi ay wax ka dhisto oo jamhadda nabad iyo nolol lagu taageero inaad ku dhawaaqdaan baan anigu jeclaan lahaa. Haddaan nahay beesha hartina waanu garab taaganahay idinkuna taageera dhulka iyagana waanu kusoo dhaweynanaa. Xero Warsangeliye xero dhul maantay marasa rasaasta iyo hubkaanu siinanaa, xoolahaanu uqalanaa, shidaalkaanu siinanaa. Sida xulufka ay u samaysteen haddii eebeydanka ee jeegaanta waanu rabnaa xuluf Garxijis iyo Hartiya in loo sameeyo. Waxaan oran lahaa ha bedesho dowladda federaalku boolosiga ay kula dhaqmasi gobollada waqooyi ha bedesho. Wadahadalkaana ha iska soo afjarto, ha iska soo xidho. Dadkuna waa beele ee beelihii ha loo yeedho isimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo dhaqankoodii. Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay wax xisbiil yahay waqooyi ka jira ma jira, dadku waa qabaayile. Beel baa tiin leeyahay Garxijis. Dagaalka iyo u bareera iyo siyaasadu salka ay ku jirto iska daaya waxa kanaas leedihiin wax Soomaaliland ayaa ku guuleysanaysan. Muuse Biix ciidana ka dhaxlay maysa wax la yiraahdo Soomaaliland. Wabillahi tawfiq. Ka hadlayaa cunsuriyadda gobollada waqooyi ka socota iyo TV-yada lala soo fadhiyo ee bandhigii buugga shalaytu uu ku jiray qaabkii looga hadlayay ummadii dhimatay ee Maxamed Siyaad Barre sidii loogu jaayifeenayo ninkii dadkii taariikhda uun soo maray xukuumadda Soomaaliya ilaa Axmed Guule ilaa Maxamed Xasan Cabdulla Xasan ilaa Cabdirashiid Cabdi dadkii ninkii ugu taariikh wanaagsanaa sida loo jaayifeenayo ugudka looga daba tegay meydkiisa waxyaalaha noocaasa dadka waqooyi joogay TV-ga maalinkaas la taagan yihiin ha iska daayeen. Cunsuriyadda dhalinyarada fanka lagu abdheyd garaynayo inay haddii eebe ciidanka ee qabyaalad kaga shaqeeyaan oo wararka beenta ah loo dhiibayo oo suugaanta beenta ah ee qaabka daran samaynaysa oo isku dirka iyo xasarada ah ummadda Soomaaliyeed uu kala dilayo, waxaan oran lahaa waxaa ka kora ummadda Soomaaliyeed waa mid walaaltinimo iyo dowladnimo iyo midnimo deeqda. Qof dan lihi yuusan qool saaro intuu idinku qabsado ummadda idin qaraarin. Ha loo turo Soomaalinimada iyo midnimada iyo sharafta iyo wadajirka.
yeyna nadiin umada Soomaaliyeed in la kala qoqobo oo adii ee beedankeeda iyo qoftan leh oo aan cidna u nahayn inta uu meel u fariisto oo dhalinyaradii wax baratay ee jaamacadaha ka soo baxday ee la doonayay inay shaqo hesho ee la doonayay hal abuur iyo Soomaaliyeen wax ku soo kordhiso in qabyaalad lagu ababiyo iyo inay dadka caadiyan dad kale gurigeeyso waxyaalahaasna laga ilbaxo laga koro aad iyo aad baan idin salaamayaa.